Odayaasha dhaqanka beesha Abargir ayaa kulan looga hadlayay xaaladda lagu walwalsan yahay ee deegaanka shirka la ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ugaasyada Abargir ayaa looga hadlayay sidii looga gudbi lahaa xaaladda nabadgelyo darro ee ka soo cusboonaatay deegaanka shirka la ee degmada Hodan. Odayaasha ayaa soo jeediyay in nabadgelyada laga shaqeeyo xilligan aanay habooneyn in barakac iyo dagaal hor la geliyo bulshada deegaanka. Waxay sheegeen in xiisadda dejinta deegaanka shirkole ay kala fariisteen cid kasto, waxayna faahfaahin ka bixiyeen kulan ay la qaateen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo looga hadlayay dejinta xiisadda deegaankaas. Asbuucan xiisadihii ka taagnaa gaar ahaan degmada Hodan, gaar ahaan aagga shirkole, arrin baa ka taagneed meeshaas. Odayaasha meeshaan fadhiyaana odayaal hawiyaah oo beesha Abargidir ka soo jeeda gaar ahaan waaye, arrintaas marka culays ayay nagu qabataa annaga shaqaaqada iyo xilligan oo bishii Ramadaan lagu jiro iyo deegaankaasoo deegaan dad shacab oo degan yihiin ah iyo dadkaasoo dadkeenni annaga ah oo ehelkeenni ah. Intaas kadib waxaan odayaashaani isku hawleen in aan ka qayb qaadanno wixii wanaaga oo meeshaas ka imaanaya, wixii xumaanana sidii looga hortegi lahaa ayaa la iska waraystay. Arrintaas markii la arkay, odayaasha waxay go'aansadeen inay marka hore dowladda u tagaan, dowladda la kulmaan, ay kala hadlaan mowqifka iyo aragtida ku wajahan deegaankaas aan hore u soo sheegnay. Inaan ma aragtay dhibaatada iyo walwalka iyo cabsida maalmahan socotay, colaad baa dhici doonto, dagaal baa dhici doono, shiddaa dhici doonto, arrimahaas socday, inaan ma aragtay dadaalkeeda wadnay annaguna sidii loo baaji lahaa, sidiisan colaadu deegaankan uga dhici lahayn. Hadday tahay qur-aan akhris, qur-aanan akhrinay, ilaahay waxaan weydiisanaynaa isaga casiiseh inuu fidnadaas iyo naga qaboojiyo, naga demiyo. Hadday tahay dadaal iyo socod iyo talo iyo gurmad intaba waan wadnay maalmahan iyo habeenadan, kama aanan seexan. Marka waxaan rabnaa insha allahu tacaalaa inaan shacabkaas Muqdisho degan, gaar ahaan degmada Hodan aagga shirkole, waxaana dhibahayo waxa idin dhibahayaan dhibahayo. Waan ka xunnahay, mana rabno meeshaas in colaadu ka dhacdo. Runtii waxa weeye arrinta hadda annaga inaan caawa hadalno ama xalayba aan u istaagno nagu kaliftay waxay tahay oo naloo sheegay in deegaanka shirkole dowladdu ay weerareyso, annagoo arrintaas ka jiba gaarayna. Annagaa dowladdii xala raadinay, annagaa u tagnay, ilaa 20 oday baan ahayn, waxaan kala hadalnay bal mowqifka dowladdu ay ka aaminsan tahay shirkole iyo waxa uga qorshaysan. Sida odayaashii hore ay sheegeen, ra'iisul wasaarihii iyo wasiirar badan baan la kulannay, waxaan ku niri warkaanana soo gaaray dowladdu inay shuur kale ku wajahan tahay. Se waxu jiraan waxay noo caddeeyeen colaad dowladdu ay ugu socoto shirkole iyo saadiq midna inaysan jirin, ee ay tahay war maaragtaayay been abuur ah oo la baanbuurinahayo. Warkaasi inuusan jirin xalay noo sheegeen. Ra'iisul wasaaruhu afkiisa wuxuu naga yiri, anaa damaanad ka abi damin anaa mas-uuliyadaa qaaday haddii wax ka dhacaan. Ma fahamtay? Ma jidho uma soconno keliyihi bal un shacabkan iyo dhibaatadan dadkan lagu hayo wixii aad ka qaban karaa inay isdejiyaan. Una maaragtaayay arrintaas runtii waa waajib annagoo dhan noo wada yaalbiyo. Waxaan leeyahay oon ku baaqayaa, oon dhammaanta ku baaqaynaa, annagoo odayaal Soomaaliyeed ah, annagoo odayaal hawiye ah, annagoo odayaal Abargidir magaca meesha ku fadhino, nabad baan ku baaqaynaa. Xaaladda kacsanaanta deegaanka shirkole ayaa timid
markii 15kii bishan uu fariisin ciidan ka sameystay taliyaha xilka laga ciiriyay ee gobolka Banaadir Saadiq Umar Xasan Saadiq John taas oo bulshada ku nool deegaankaasi ku dhalisay cabsi xoogan مع توكل شبيلة تي في مقدشو بريمير وولت و أبليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا أديقو جوغا قوب تادا داد كان أكاونكا كولاهين بانكيك بريمير وآي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا إيا قناعسيادا كالدوان أياد وحوغا إيبسان كرتا لعقاها وح براشادا عافي ماتكا كورونتادا أياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri kara si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.